dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxay si weyn uga horotimi soo jeeday ka timid dalka Suudaan, taasi oo la xiriirtay xiisadda adag ee biyaha wabiga Niil oo sanadihii dambe isku hayeen labadaasi dowladood iyo waddanka Masar. Suudaan ayaa soo jeedisay in arrinta biyaha wabiga Niil ay ka wada xaajoodaan afarta dhinac ee qaramada midoobay, midooda yaro, midooda Afrika iyo dowladda waddanka Maraykanka si xal looga gaaro xiisadda muddada dheer ka dhaxalaysa saddexdaasi dal. Deegaanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa imaneysa xilli saddexda dal ee arrintan isku haya oo kala ah Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku guuleysan laayihiin inay xal ka gaaraan muranka ka dhashay biyo xireenka ay Itoobiya ka dhisayso wabiga Niil. Soo jeedinta waddanka Suudaan ayaa waxay taageertay dowladda Masar oo xiisadaasi kala dhaxayso Itoobiya, waxayna u aragtaa mid dadajin karta xalka gaarista xiisadda wabiga Niil oo ka dhalata biyo xireenka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Diine Mufti ayaa warbaahinta u sheegay in diidmada dowladdiisa ee la xiriirta hindisaha Suudaan gaarsiiyey wafdiga dowladda Congo, waxaanu sheegay in way walid dowladdiisu ka adkaysanayso dhexdhexaadiyaha muranka wabiga oo kaliya ahaado midowga Afrika. Arrintan ayaa imaneysa xilli ay dhowr jeer burbureen wadahadallo u dhexeeyay saddexda dowladood ee ku muransan wabiga biyaha Niil, kuwaas oo fashil ku soo afmeermay kadib markay dhinacyadaas ay sayaa ay diideen inay heshiis rasmi ah ka gaaraan. Horaantii sanadkan cusub ayaa waxaa heshiis cusub wada gaaray dalalka Masar iyo sidoo kale Suudaan, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac dhexmara, gaar ahaan nabadgelyada labada xukuumadood iyo gobolka guud ahaanba. Waddanka Suudaan iyo Masar ayaa isku mowqifka xiisadda wabiga Niil, iyagoo culays saaraya dowladda federaalka Itoobiya oo xilligan ay ku furan yihiin dagaalo gudaheeda, mana cadda halka ay ku dambeyn doonaan wadahadallada saddexda geesooda. Xamse Muuse Cabdi Xamse Darxa, Talafiishka Madaxa Banaan, Isaar.